ayaga ma rabno runta fiican moogta dad lala shaqeyn kara ma aha wax kasta ayaga halayaan anaga aqalkeena amar walba u saxaa qalad kasta ay galaan anaga u saxna golihii shacabka gudoonkiisi waad u jeedan maanta waxaan na hoggaaminayay aqalka sare aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta hoggaamiyo waayo malihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u ogolaanaya in uu gudoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golaha iyagii nagu shir gudoomiyo waxyaabahaas dhan waxay caddayn u yihiin fowdada iyo nidaam xumida waxa weeye nasiib darri inteeda la eg waaye waxaan leeyahay shacabka ha loo turo waa la barakacii qabuuriyaa la fagay haddana hadda gurigiyaa looga tago qofka raba in isdiiwaangeliyo isaga inuu soo doonto waay tan kale qofka marka in isdiiwaangeliyo la rabo waxaa la yidhaahdaa lacag la-aan waaye emow dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaangeliyaan kulanka maanta oo kaleta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka qodobka 56 ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka aan wada gudono qodobkana ka hadlayaa ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay middeeda kale waxay ahayd haddii ay gudoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan maanta gudoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynay xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn dee ragga dhan ma aheen golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma aheen kooxun bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen martida sideedoo markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa diiniyan iyo dhaqan ahaanaan u leena qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo lasoo dhaweeyo haddii ay maantan ixtiraam wayna soo dhaweyn waayeen ayadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira inay baarlamaankii la xiro maxaa la dhihi jiray la kala dareerana runtii waa ceeb waaye ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada gola aqal golaha shacabka kelix kuma aha xildhibaanada ayaga ahna waxaa rajaynaya inay qodobka 56 ay akhrisadaan ayna ogaadaan maxaa la dhihi jiray sida aan iskuula shaqaynay iyo fadeexadan oo kale tana mar dambe maxaa la dhihi jiray ay dhicin ayadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro inaa miisaaniyadda ansixino usoo dhicino maxaa la ahaye maanta fatahaadadan iyo waxaan aan dadka walaaladeena rafaadsan inaan miisaaniyaddan xitaa ugu darno si loo gargaarkooda loogu daray ahayd laakiin maanta ma dhicin taasna waa ka xunahay annaga dee qodobkana daliil noo ah ana qodobkana haysanaa waxay nagu diidi karaan ma laha hadeertana waxaa la sameynayaa xeer hoosaad wada jir ah runtii annaga xataa ayaga ma rabno runtaa fiican moogta dad lala shaqeyn kara ma aha wax kastay ayaga halayaan annaga aqalkeena amar walba u saxaa qalad kastay galaan annaga u saxna wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqono dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqno sidaa ugu dhaqi jirne waayo malihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u ogolaanaya in uu gudoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golaha iyagii nagu shir gudoomiyo waxyaabahaas dhan waxay caddayn u yihiin fowdada iyo nidaam xumida iyo dalka xaaladda maanta meesha u maraya runtii waxaan odhan karaa maanta waxay tahay maalin aad u wanaagsan oo nooga duwan maalmihii saxaafaddu ay wareegi jirtay bannaanka oo loo diiday xuquuqdii iyo shaqadii ay lahaayeen dastuuriyan loo diiday runtii aad baan ugu dadaalay inaan arrinkaa dib u soo celinno wakhti badan baanu gelinay juhdi badan baanu ku bixinay waa noo sharaf iyo karaamo inaad maanta taagantihiin baarlamaanka hortiisi oo si xor ah oo maaragtay dalka iyo dadka daljacayl uu ka muuqdo inaad ugu khidmaysaan mana dhacayso insha allah mar labaad iyo mar saddexaad oo dambetoona inay soo noqoto annaguna aanu ku daawanno arrimaha maanta waxaa golaha la keenay xisaab xirkii sanadka 2023 runtii waxay nagu noqotay wax aan la malayn karin in miisaaniyaddii qaranka u ekaato xisaab xir bakhaar oo yacnii 797 miyan lacag gaaraysa saddex bog in lagu soo qoro waxay taasu daliil u tahay yacnii dalkeenna dhibaatooyinka ka jira oo ah waxa adduunku inuu ku eedeeyo oo ah dalkeennu inuu yahay dalka adduunka ugu horreeya waxa la yidhaahdo corruptionka ama musuqmaasuqu
وحادين أفلان معقول متهي إن دل دان حساب حركي لغوصو عليو لغوصو قرو صدح ورقو يفورا أو أنلهن حساب علين أو أحساب دودوبان أو حيران تسالهن هدى هدى عن ورقد إن يرد بقول نقضو حتى دقيق عالم كأولا لميي هل كان وحا كقران بلان إن يرفيري يرالي هذا هل كان وحا كقران داي وول بانكي إن لقد سجاي أفر بقول يلباتن يشن مليون يسدح بقول يسيادو وحال لقه لي لب بقول يتدباتن مليون وحال لواي بقول يكونتني أفر لما عدين سابت اللواي لما عدين أنت عن الهلا وحال لو بحية واحد جرا مجران وبخار لحري حسابتي أو لو خسارة وأنا أكرنا حسابك ما تنلو كأنا أنت كجدال إن شاء الله واحد رجعنا قولها برلمانكو إن يسي واجب أو دستوريا وقتان شقدو دا إن النقطة وحان إن أنا لقد داون ذلك إيه دتك وحان لسوق بيجي مركي تان كتجو سال سعوتان أنجو وحان نحل بانه مثلا أما أنا شخصيا وحان نحل بان مثلا ديجان قبلتك بنتلان barlamaanka oo ansixin inay xaafadii ay ku wareegan kub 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 hoodood iyo kaad intii ay ku nool taas waxa way waxyaabo laga fiican yahay way runtii waxaan runtii sharciiga meelna kaga oolin way marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo qofka dhintii markii liiraa $10 qofka noolna $10 liiraa xawaalihiina inaga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oo ognahay waxa way nasiib darri inteeda la'eg waay waxaan leeyahay shacabka ha loo turo waa la barakacii qabuuri yaa la fagay haddana hadda guriga loogu tago qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waa tan kale qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo waxaa la yiraahdaa lacag la'aan waa emo dawladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ay shacabka isdiiwaan geliyaan waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tigi kartaa hadaan isdiiwaan gelin baasaboor ma qaadan kartaa hadaan isdiiwaan gelin waxyaabo badan ayaa lagu xiri karaa laakiin hoodi hoodi yaa kaa dhintii yaa kaa nool guud xaafadaha la wareegayo waxaas waxaa qalad waay saxaafadii oo maanta laga qaado cunuqabtayn waxaad moodeen idinka inay xildhibaanada cunuqabtayn saarayaan laakiin saxaafaddu sideedaba saxaafaddu waxay u tahay inay war hesho war ma heli kartiina ayaa meeshan yaro anugu wareysatiin ladinka mamnuucay marka waa idiin hambalaynahay in ladinka qaado dadaal badan oo xildhibaanada ay sameeyeen ayaana ladinka qaaday intaa inaad ogaatiin la rabaa intaa kadib maanta waxaa laga shaqaynayay wax la yiraahdo xisaab xir حساب مركي اللي حرها أيو مرت مركو غريس لعقت حسابا حساب حركة سجالك بقولوا مليننا قسمتكم جرتة واحد بحوا وإحنا مركي بحان ماشي يكون بحين الله شيء حسن وحالسي انتاس والغرة حالي وحالسي انت والغرة وسالة هبل وحاكو بحضي انت والغرة انت بما هنا واتن كعنتن كوهاي نكين ربنا وانسينا يا جملو ايا لوكين وحي يوفر فرنين وحي يوم مالي كبحان لوغين حسابها اللي حرا أف من غنش حساب مركي اللي حرا ماشي كوب بحضي حسابتها حسابتها الله ما وحساب بحضي ماشي كوب بحضي يا الربا مشاريع اللي سمي انتين اللي سمي قبل هبل اللي سمي دول هول قبل هذا اللي سمي وحارك بقول لي لواتين مليون ودول قبل هذا بقول لواتين لح مليون ودول قبل هذا كوب بحان للاية دول قبل هذا ما سو حساب عليين ماشي إيه روح وضوك بحيان دي شغالة هو سيستين وسارة داي إن انت سو دول داي إن انت سو شغالة هكي شغي لعكت أصلا ماشي سارنا أي أنقو بحن أنقو بحن لعكت الأخرب إن محوه هاي لحسابي وحاوة لعك بحضي وهاي لعكت بحضي إن ماشي كو بحضي على شيئا مالي كو بحضي إن اللوغين لعكت انت ساي هيد أو درس كي انت سال الأخرب انت سنوا سو حروتي انت سنوا تاسو اسبربر نقوى isbarbardhigna anaga hadda ma rabin inkastoo isbarbardhigi adreska ruuxood meelo badan oo aan tuhmayn inay lacag ka soo galaan 171 milyan iyo jajab ayaa maqan oo adreska ka maqan meelihii inay ka soo galaan aan rabno waxay ahayd dhulka la gadaayo lacagta ka soo xaroonayso miisaan maxay ahayd hadda waad ogtihiino wax noo dahan ma lahayn in lacag badan la qaada canshuurtii oo jaadka laga qaaday kama dhex muuqato marka waxaa la rabaa waxa waaye wax cad ayaa la rabaa xisaab markii la xiraayo wax cad lagu xiraa.
ونكوسميو أوديت أما حس بانتباره مدح بنان أو كو وسرية دوني ذكر من نكوسميو وحقنا الأول يكدي بارتان كأسيج عدمان هيدا هي خصيصا للسي وحول ربوت كيس خش جاي إن لو ديري هوا يراتي واحد دوكيمنت وعدين أنا عن ماشى نبضع شركة وسن كهلين وحارنا مركا هدي العق بقول يأفر مليون أو دولار هنا يقول لك العجها الأركي وكل عند دوره وح أي شيء أما اللي سوي قد بيرة أي تاي صدنا يأفر مليون العجها كله حجاي كوب حين دوكيمنتي ذا كوب حين يعد قرات يصير كوسو جلين عدين قد جمل السيء وما هيستم هو سؤال أعرف منين يك جوابا أرني كلا بعد وحوي هاي وأعرف منين ويديو حساب حركة أما ميزانية حساب حركة كوبجرين لعجها بوفر فان كا أو محن كره هذا كميسن كمان مقام بجبهان ربوت كا وسوي قد بي حفيز كان تبدأ بوجود وحوش يا جاي إن الاستعمالي العج صدح يتمن مليون صدح يتمن مليون أفر بقول سديتا هي أفر كون صدح بقول يا سجاشن دولار حبرع لود جي العج تاسكيت كا مركز الاستعمال ينا أي هاي إن وسائل المالية السعودية رسو جودة لعجها كاش كأهنا محن كره هذا يقرش هذا دياريان حفيز كرزارها نقول صحيح حفيز كتقولكم حوشة يا جاي إنه ضل بضيع الصدين هنان كي العك تاس لو لبحة هي اللي سلقوا قاله شيء كهيد دكومنتية إيه ها إلا سيول لو ده وربحين تي سو حوشة يا جاي إنه ضل بضيع لون الدير هذا أنا مركا لعجها سياسة مالية أنا قات waxaa loo diiday macnaha hada Soomaahan lacag la karo tigreeyay oo dad khaas ay jeebkooda ku dhacday ee aan inay soo baxdo la diidan yahay gudiga waxa runa marka dokumentidaas ayagoo sabab dokumentiska ah ma weydiisateen adinkoo ka taxraacaya xafiiska dowrka guud reportkiisa